guddida tirakoobta hantida qaran ee wasaaradda hawlaha guud ayaa maanta tirakoobta hantida maguurtada ah ka bilaabay gobolkani Awdal. Guddidani oo munaasabada furitaanka kula qaatay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxa kala soo qayb galay guddidani u kuurgalaysa hantida maguurtada ah gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali isku duwaha wasaaradda hawlaha guud Leeban Aadan Samatar waxana madashaasi ugu horeen makarafanka qaatay isku duwaha wasaaradda hawlaha guud isagoona soo dhaweeyay guddidani ayaa waxa uu yiri wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay maxaa kureysi rasmi ah uga bilaabay diiwaangelinta hantida shacabka oo ay diiwaangelinayso wasaaraddu guud ahaan gobolka qaranka oo dhan bay kulli hantida qaranka oo dhan baa iyo wasaaraddu diiwaangelinaysaa Awdal ahaana si rasmi ah ayay u bilaabantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo maxaa kureeyay maayarada degmooyinka oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtigii loogu talagalay inaan ku soo gabagabeyno haddii aan la yidhaahdo. Keeda waxaa iyaduna hadalka qaadatay madaxa guddida dabagalka hantida maguurtada ah waxayna tilmaamtay. Talabaad, waxaan aad u salaamayaa gobolka Awdal oo si hagar la'aana noogu soo baxay oo noola shaqeynayay oo ugu horreeyay bada saabka gobolku ku xigo isku duwaha wasaaradda hawlaha guud. Shaqadaas si fiican bay noogu socotaa. Aan waxaan ahay tiimka howlwadeenada hantida tirakoobka hantida qaranka. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkiina soo diray ee hawshan isku hawshan u guntaday inay qabtaan ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Gunti iyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadalka soo gabagabeeyay bara saabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaana uu sheegay arrintani waxay muhiimad ka tahay ama aad ay muhiim ugu tahay guud ahaan qaranka, taasoo haysa hantigii dhammaan qaranku lahaa, especially ama gaar ahaan wixii dhisma ah iyo guryo iyo xafiisyaaba. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaahay waxaan waxa muddo badan la sugayay, bal dhulkan dowladda cidda leh in mar keliya la rajisgareeyo oo la ogaado dowladdu inay leedahay iyo waxay leedahay dowladdu la ogaado. Waayo annaga oo aan gobolka joogaan waxaa naga dhiman dhulkii dowladda aanan ogeynba. Marka dad dhulkii dad baa hantiyey, qaar siyaabo kale u hantiyeen, qaar waaba iskaga jiraan, qaar waa la kala iibsaday. Marka horta waxaan doonaynaa dhulkii dowladda hadduu guri hayo hadduu xafiis ahaa. Cabsalaan Bashiir Faarax, Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Buurama.